waa mar kale iyo barnaamijkeena galabnimo ee maanta waa 23 bisha September waxaanu barnaamijkan galabta aynu ku faaqidi doonaa dalkee ayaa xiga oo Israa'iil ay weerari doontaa ma Saudi Arabia Masar mise Turkiga haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan lamid ah oo ka taagan caalamka gaar ahaan bariga dhexe dadka reer Carab ee isticmaala baraha bulshada ayaa muujinaya sida ay uga xun yihiin weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Doha ee caasimadda waddanka Qatar taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid madax bannaanida waddankaasi ee Qatar lagu xadgudbay arrintaasina waxay keentay su'aalo dhowr ah oo dadka isticmaala baraha bulshada ee dalalka Carabtu ay isweydiinayaan qaarkood waxa ay xuseen Masar qaar waxay leeyihiin Sacuudiga kuwana waxay leeyihiin Turkiga waa saddexda waddan oo midkood xigi doona Qatar oo Israa'iil ay weerar ku qaadi doonto qaar ka mid ah dadkan baraha bulshada isticmaala ayaa sidoo kale waxa ay farta ku fiiqeen Mareykanka iyo Ingiriiska iyagoo ku eedeeyay in ay mas'uul ay ka yihiin weerarkaasi waxa ayna ku baaqeen in dalalka Khaliijka iyo Carabta ay si wadajir ah tallaabo ay u qaadaan isla markaana ay uga hortagaan haddii weerar la mid ah kii ka dhacay Doha uu soo noqdo September 10keedii dhowr hashtag oo af Carabi ah ayaa la sameeyay oo ay ku jirto magaca Doha saldhigga Mareykanka Israa'iil iyo sidoo kale magacyada dalalka Carabta waxaana hashtagadaasi ay qabsadeen baraha bulshada waxaana dabcan hashtagadaasi ay soo jiiteen dadyow gaaraya 598,000 waa tira half milyan kor u dhaftay haddaba maxaa xiga inta badan dadka baraha bulshada isticmaala waxa ay rumaysan yihiin in weerarkii Doha uu ahaa fariin cad oo Israa'iil ka timid oo lagu bartilmaameysaday dal Carabeed isla markaana lagu baneysanayo dal kale oo Masar ay ugu horeyso haddaba hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Masar Tariq Habib ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in Israa'iil ay weerar ay ku qaadi karto caasimadaha Riyadh ama Qaahira waa Sacuudiga iyo sidoo kale waddanka Masar isagoo yiri tani way ka sahlan tahay sida ay u muuqato ama loo maleeyo waxa uu sidoo kale uu ku booriyay taageerayaasha madaxweynaha dalka Masar General Abdel Fattah al-Sisi in ay fahmaan in dalka Masar uu Qatar uu ku jiro waxa uu inta ku daray kuwa leh Masar ma ahan Qatar Israa'iilna kuma dhiiranayso inay sidaas samayso waa sax laakiin iskama indhatiri karno xaqiiqda jirta in maanta dabcan aqli xumo weyn ay ka dhex jirto Israa'iil gudaheeda iyo sidoo kale wadamadii caalamka oo iyagu aanay wax ficil ah muujinaynin dalalkana lisugu dhiibayo hubka iyo usha si ay u dagaalamaan qof internetka isticmaala oo ka soo jeeda waddanka Urdun ayaa qoray in weerarkii Doha kadib dhammaan indhaha oo dhami ay ku soo jeedaan waddanka Masar isaga oo ka digaya mashruuca Israa'iil iyo Mareykanka in uu yahay mid aan joogsanaynin ilaa waddanka Masar dagaal sokeeye ay uu ka qarxo waxa uu inta ku daray qofkaasi in qof kasta oo maanta dareemo ammaan beri waxa uu noqon doonaa bartilmaameed ayaa uu yiri dhanka kale Khalid Farid Salam ayaa qoray ama oo ah qoraa wax soo dhigay baraha bulshada gaar ahaan Facebooka oo ka soo jeeda waddanka Turkiga waxa uu sidoo kale uu yiri in uu Turkiga uu sidoo kale uu noqon doono bartilmaameed kale oo macquul ah maadaama waddankaasi Turkiga uu martigeliyo xubnaha kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin si kastaba ha noqotee waxa uu diiday in dhinaca Masar uu yahay midka ugu xasaasisan sababtoo waxa uu yiri waddanka waxa uu ka mid yahay goobaha colaaduhu ama waxa uu dhow yahay goobta colaadu waxa uuna wajahayaa dhaqaale xumo aad u weyn Maxamed Xayif al-Mutari oo ah isagana falanqeeye dhanka siyaasadda ah oo u dhashay dalka Kuwait ayaa sheegay in Israa'iil aysan doonaynin nabad ama gorgortan balse waxay doonaysaa buu yiri inay xukunka ay ku soo rogto dunida Carabta oo idil oo iyadu ay hoos yimaadaan waxa uu ugu baaqay dalalka inay caadi ka dhigin xiriirka Israa'iil oo aysan mar dambe xiriir la samaysan sida Kuwait iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta kuwaas oo heshiiskii Ibrahim qayb ka ah waxaa jira kooxo kale oo iyaguna baraha bulshada aad qoraallo u soo dhigaya oo taageeraya wixii Israa'iil ay samaysay oo waxa ay leeyihiin waa in meel kasta oo Israa'iil ay ku tuhunto in
waxa ay u yaqaanaan cadowgooda ay joogaan waa inay gacanteeda ay gaartaa oo ay meelahaasi duqaysaa bay leeyihiin. Maraykanka waa uu fasaxay duqayntii Dooxa, arrintaasi waa la isku raacsan yahay. dadka isticmaala baraha bulshada waxay ku tilmaamayaan doorka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale iskaashiga dowladaha Carabta ee weerarkaasi in uu cad yahay oo Ingiriiska uu lug ku lahaa, Maraykanka oo Israa'iil u fasaxay in ay weerarkaasi ay fuliyaan. Ali Al-Sanad oo ah suxufi iyo aqoon-yahan u dhashay wadanka Kuwait ayaa sheegay in Maraykanka uu siiyay ogolaanshaha Israa'iil si ay weerarkan ay u qaado. mid ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ee dalka Ciraaq ayaa sidoo kale waxa uu soo daabacay sawir gacmeed uu ku sawiran yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo gacanta ku haya sanduuq ay ka buuxaan lacago laga soo qaaday dalalka Khaliijka iyo Persia, isagoo sagootinaya amiirka Qatar, madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Arabiya oo qaba dharkii iyo hidihii Carabta lagu yaqaanay. lacagahooda ayaa lagu garaacaya ayaa uu kadib uu sawir gacmeedkaasi uu soo raaciyay. waxa uuna raaciyay lacagtu ma ilaaliso fulayada ayuu yiri, oo waxa uu qoraagaasi u dhashay wadankaasi Ciraaq sawir gacmeedkiisa uu noqday mid hadalhayn badan dhaliyay, maadaama hadallo iyo sidoo kale sawirkaasi uu muujiyay macno aad u weyn. macnihii ugu weynaa ee dooda dhaliyay waxay ahayd lacagtooda ayaa lagu garaacayaa dalalka Carabta. haddana waxa uu sii raaciyay lacagtu ma ilaaliso fulayada, taas oo uu ula jeeday in Carabta ay yihiin dalal fulay ah, lacagtoodana Trump uu daldashay. ogowse in dhowaan safarkii saddexda wadan ee Khaliijka uu ku marayay madaxweyne Donald Trump oo uu ku maray Sacuudi Arabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, in dowladda Qatar ay siisay Trump diyaarad hadiyad ahaan ay u siisay, taas oo qiimaheeda uu ku kacayay $400 milyan, waana hadiyadii ugu weyneed caalamka ee qof shakhsi ah la siiyo. sidaas la mid ah Sacuudigu ayaa balaayiin dollar oo heshiis ah xilligaasi ku abaalmariyay Trump, halka sidoo kale Imaaraadka Carabta iyaguna ay siiyeen dhaqaale xoogan iyo heshiisyo waaweyn. Trump waxa uu sheegay kaliya hal arin saddexdaasi wadan. waxa uu yiri waxa idinku soo socda wadanka Iran waa inaad hubaysaan oo hub fara badan aad heshaan, annagana warshadaheenu waxay diyaar u yihiin in hubkeena aynu idinka iibino, idinkuna waa in aad Iran aad u diyaar garowdaan baa uu yiri. saddexda wadanna hadalkaas baa loo sheegay. Trumpna kadib heshiisyadaasi hadiyadahaasi iyo dhaqaalihiisa ayaa uu soo qaatay. marka qoraagan reer Ciraaq dabcan hadaladiisu iyo qoraagii iyo sawiradiisu dabcan arintaas bay soo nooleysay ee ah in lacagtooda lagu garaacayo Carabta, lacagtuna inaysan ilaalinin dadka fuliyada ah. sidoo kale Khalid bin Saif oo ah isagana qof u ololeeya ah oo u dhashay wadanka Cumaan ayaa sheegay in haddii dalalka Khaliijka ay u midoobi waayaan in ay si cad ugu dhawaaqaan dagaal ka dhan ah Israa'iil, isla markaana ay xiriirka u jari waayaan Maraykanka, jawaabta kale ma noqon doonto mid qiimo leh ayaa uu yiri. waxaa jira nin kale oo Isaaq Cali la yiraahdo oo horey u ahaan jiray u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee Sacuudiga, haatanna ku nool wadanka New Zealand, ayaa sheegay in weeraradan ay ka turjumayaan soo ifbaxa Israa'iil weyn, oo waxay doonaysaa Israa'iil in dalal dhowr ah ay hoos keento wadankeeda ama maamulkeeda, qaarkoodna ay qaadato. haddase magaalada Gaza bay doonaysaa inay gebi ahaanba ay ku darsato deegaanada ay xoogga ku haysato. waa kan daanta galbeed qasab kula wareegtay oo deegaameynaysa, haddana dalalkii madaxa bannaanaa ayay doonaysaa inay ku darsato buu yiri. ninkaasi New Zealand u dhashay, waa ku nool laakiin Sacuudiga u dhashay. qaar ayaa sidoo kale waxa ay ku dhaleeceynayaan joogitaanka saldhigga Maraykanka ee wadanka Qatar. ogow wadanka Qatar waxaa ku yaala saldhigga military ee ugu weyn Maraykanka ee bariga dhexe ku yaala, iyagoo sheegaya in saldhigyadan ay yihiin xarumaha gardarada dagaalka, halka kuwa kalena ay ku adkeysanayaan in saldhigyadan ay yihiin oo keliya in lagu ilaalinayo Israa'iil oo aan Carabta wax dan weyn ah aan ugu jirin. dadka qaba in saldhiggan weyn ee Maraykanka ee ku yaala wadanka Qatar lagu ilaalinayo Israa'iil oo aan Qatar iyo Carabta aan wax dana ka lahayn, dabcan waxa ay soo daliishanayaan markii uu dhacay dagaalkii June sanadkan ee dhexmaray Israa'iil iyo Iran, waa tii Maraykanka diyaaradihiisu ay kasoo duuleen saldhiggan Qatar ku yaala oo ay weerareen wadanka Iran.
kadibna Iiraan jawaabtii ay ka bixisay ahayd in saldhiggii Qatar ay weerartay. haddaba waxaa la leeyahay marka saldhiggaasi weyn ee Qatar ku yaala waxaa loo sameeyay in Israa'iil lagu ilaaliyo oo Carab wax dan ah oo saldhiggaasi ugu jira ma jirto. ogowse eena shacabka reer Qatar way ku kacsan yihiin saldhiggan gabi ahaantiisa, haddana waxay bilaabeenba in baraha bulshada ay uga hadlaan saldhiggan in la xiro. daawada qaybta hoose ee fikradaada noogu reeb nagu biiri, ma waxay kula tahay saldhiggan weyn ee Mareykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar inuu yahay mid lagu ilaalinayo Israa'iil mise waa mid lagu ilaalinayo Qatar iyo dalalka kale ee Carbeed? bal sidoo kale waxaad nagu biirisaa ra'yigaaga. dalka Iiraan, dalka Masar hadda waa la weeraray, yaa xiga? ma Sacuudiga xiga? ma Masar baa xiga? mise Turkiga ayaa xiga? aragtidaadana waad nagu sii biirin kartaa. ha iloobin in qaybta hoose aad nagu reebto fikradaada, subscribe inoo saarto. waxaan ku hadalnaa falanqaynaa dhacdooyin kuwan lamid ah oo caalamka ka taagan. mahadsanidin.